السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وراغسن إخيارتنا داوان سايد الكيم با ميلكستو آد جوكتان كسور دوادا مركلة يوميد كميدا برنامش داني ديو كوكو تراغال لي مانت أو خميسة تاريخ دون عاي تايكو بيو طبان كا أبريل سنة كالباكون يافر يالباتن وبرنامش كيني يالبات وبرنامش كهبين نمو وبرنامش كاينو يدين كوكو سو قد بنو معلومات كوركيو قوة وينا إيد عيسا عاديه لصور دافي هدوا قضبا مهمة يان برامش كيدين كوكو هيا انت بدن برامش كيغا وحينو كوفا فاهين دورنا ويرر كاللوفيلا يو ساعدها صو صعدا سيدا ورباهين تا ان بدن وكمدا يكاعدلا يان ان ايران اي كوكا دو اسرائيل هدوا قيب هوري او برامش كيغا كمدا هاي وان كيكو باد ايان كوسو شرحي وحي عصبا اي مركا تاقنا هذا ورر واوينا اسكا سو دبن عاي او كوسابسن ايران يو اسرائيل حالدودا هلكا اي مريسو دربابا دولده ميد كميدا دولدها خليجكا ايا ور سو سارتي اوموقدا اني اريتا دخغليسو او اي دخدخادينيسو واتي برامج كان كي كوري انا دي كوغو شيغين مريكانكو او ويديستاي دولدها غوبلكا ان اريتان ايو استاغان او اي كورتاغان دغال باها او كدحا غوبلكا هدبا روشكا او اسغونا war soo saaray muujinaya waxa ka soo socda halka inay wax weyn yihiin hoggaamiyaha kuuriyada waqooyi Kim Jong Un oo aanu bixiyay jeega xeerka ayaa isaguna durba bilaabay inuu xeed-xeeto kadib markii la sheegay dagaal saddexaad in laga baqayo inuu ka qarxo gobolka bariga dhexe wuxuu taagan yahay waaideeda ayaa ii bilaaba isaguna warar isdaba jooga ayuu goor dhaweeyd soo saaray oo warbaahintu ay ka hadlaysaa haddaba tafaasiisha waxyaabaha soo dhan oo isku soo ururiyay ayaan barnaamijka qaybtan idin kugu soo gudbin doonaa hadii aad leedno safari remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. damaan bulshada waxa la la socodsiinaya gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trainka Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeega cusub casri ah waa kugu bishaareynaya inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer wixii faahfaahina boqolanta kugu dhowey IBS Bangi kulanti wanaagsan ikhtiyaaray meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena haddaba waxaan noo soo socdaa qodobbo muhiim ah inta badan barnaamijkan oo ah mid ka habeenimo waxaan ku soo ururiyay wararka ugu waaweyn ee dunidu ay hayso iyo caalamka oo dhan oo isha ku haya Iran waxa ay sameyn doonto saacadaha soo socda haddaba warar kala duwan ayaa laga qorayaa sheekooyinkan waataana daay idin ballan qaaday mar walba wixii soo kordha xaaladan oo aad u adag oo laga baqayo gobolka bariga dhexe in saameyn weyn ay ku yeelato oo dagaal weyn ka holco midkii saddexaad oo u gudbo dagaalkii saddexaad ee adduunka marka cabsiyaha soo dhana jira hadaba taas waxa kuugu daliila Mareykanka isagoo og waxa meesha ka jira iyo isagoo ka baqaya inay tani horseedo dagaal saddexaad in dunidu ay marka lugaha la gasho oo dagaalo culus ay dhacaan ayuu wuxuu ka codsaday dowladaha gobolka ku yaala inay arinta soo dhex galaan sida ugu dhaqsiyaha badan Iran ay la hadlaan hadaba hadaay halkaas inoo joogtay hadda marka durbaba waxa la leeyahay dawlad carbeed ayaa waxay bilaawday hawsha inay dhex gasho
هدبا آن إذا تسو غوردويد وحا الجزيرة أي قرطي وزيركا أريمها الدبادة السعودية أيا شيغي إن وضا حضا لقاتي لجي سامريكنكا يغو كا وضا حضلي وضادا لغو قبوچين كرو حيسادا كسي داريسا إي قبالكا وچي دا دربابا السعودية أي مريكا كل حضلين دوان يا واحد هالشيء سعودي جي إيران، ودوين كانوا سكوفي عناي، مركو حلي سعودي جو، يا عرب تانو، نبضينا قبل كان كل راح يستان هذا عرب تان، قبل كوا هل عرباي، إيران لحظة، إيران هلا لحظة للي، مركا تويتر كا وزارة دارمة دبدة سعودي جنا ولا صوردي جي ولا هذا الكاس، مركا qaabka suuudigu uu wajahayo iyo sida ay hawsha u soconayso tafasiisheeda lama hayo laakiin waa signal cusub ama iftiin cusub oo la leeyahay suuudiga bal isaga isku dayi doona xaaladda inuu dhex galo inta aanay Iran wax sameeyin waaye Mareykanka markaa asagu ma isku dayay Iran inuu la hadlo oo yiraahdo arinta qabooji bisim Mareykanka sida nooc cad oo isaguna uu sheegay Israa'iil uu la safan yahay قرية قردرو وحي سميسو واتي برامش كان كي كوري اي شاقين قان تالو هودو اني دفاع كجران ابان دولها عيدا مدى مريكنكا ايو ابان دولها عيدا مدى اسرائيل نا قردويد ويوضا هدلين ان اريتا اي مريكنكو لنا على جران لكن وحي شويدين اينا يغو مرنبا ميسكود دايين ايراني ناي لحظان هرو وحي دي كوكو شاقين وضا هدل تو سميشان ايراني مريكنكا لكن لنا عيكالا لصو مرا هذا مرك وراء صوب حي سجونا للي هي مريكانكو سأل الله لي سدي وكلها اللي لها مذاحدة إيران أيو ودك استقصوا مري سمركا عريتن تقال سد حاد إيسان النقل هذا مرك عن دي تسو وركي وجود بي أشياء كذا لقى قري مسؤول مريكرا أي لذا هي الجزيرة أي وحو لها اللي إيرانيين مسؤول مريكنا ور لغا سو حكتي ايا وحو شيغيا ان ايرانيينتا يا مريكنكو اي ورقدو اسنافسدين او كوسابسن ان ايران ايسان سمين ويرر اي اسرائيل كو قادو هدبا وربحنتا ويشي سعودي وحا ليهي وحا لغا سو حكريا ليدا الجزيره وركن مسؤول دولتا مريكنكا كاترسن وحو شيغي ان ايران يو مريكنكو اي ورقدو اسنافسدين oo aan toos ahayn laakiin meelo sir ah ay markaas isu marsiyeen waxaana uu sheegay masuulkaasi in laga wada hadlay Iran inay joojiso weerarka ay doonayso Israa'iil inay ku qaado marka halka marka waxa ka cad Mareykankuna inay Iraniyiintu la hadlayaan way leeyihiin waxa weerarinina Iran weerar ha qaadin Israa'iil ha weerarin marka warqabaha digniino iyo wax walba isugu jira marka Mareykan wuxuu ka cararayaa mar haday meesha ka qaraxdo sheekadu irkay aadaysaa Ruushka Chinese helaya Chinese fursad helaya jeegaxiira meel ka dagaalamayo isaguna fursad helaya wixii oo dhan is qabsanaya Iranna dawlad ciyaar ma aha gobol koo dhan bay ku daadsan tahay markaas ay gobolko dhan madaafiicda iyo waxa dhan la isku asqaysiinayaan waaye marka sheeko kale oo ajeeb ah jirta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta wuxuu booqday saldhig military saldhigaas waa saldhig ciidamada dhirku ay leeyihiin inta badan waxa yaala diyaaradaha dagaalka waliba nooca F-15 waa saldhig aan idin sheegayo maanta la lahaa diyaarad ayaa si qaldan ugu degtay magaciisa saldhiga adaay markaan arkay waa isku meeshi meeshaas uu tagay maan waxa lay saldhigyo badan jira ujeedada uu saldhigaas u tagay waxaa la qarinayaa oo yaala la leeyahay qaar ka mid ah madaxyada nuclearka hadaluna meesha ka jeediyay marka hadalku jeediyay iyo meesha uu tagay iyo wixii oo dhan xaaladu markaa arkaysi galiyeen haddaba aan idin tuso sheeko laga qoray ra'iisul wasaaraha Israa'iil wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu waxay leedahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa uga digay Iran hadii aadna dhibaataysan annaguna
waanu idin dhibaataynaynaa ayuu yiri. Macnaha waxa aad nagu samaysaan ayaanu annaguna idinku samaynaynaa. Marka hadalkaas warbaahinta way tafsiiriyeen, waa laga hadlay, waxaa leeyahay maxay samayn kartaa Iiraan Israa'iil. Iiraan waxa keliya ee lagu joojin karo waa in nukliyeer lagu dhufto. Nukliyeer may Israa'iil adeegsanaysaa? Maxaa dhici doona haddii Iiraan nukliyeer lagu dhufto? Ruushka iyo Iiraan oo heshiisyo ay ku wada jiraan oo isdifaacid iyo wax walba ah, maxay samayn doonaan? Sheekadu marka cirkaasay gashay, isla markii marka warkaas uu soo baxay meel walba laga qaatay, warbaahintii Ruushka marka waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin, marka hore aan isweydiine Israa'iil nukliyeer ma haysataa u fiirsada. Dagaalka saddexaad awalaa waxaydi ku iray, hadduuba dagaal saddexaad la isfarasaara nukliyeer le waaye dharbaaxadiisa, wax kale ma jiro. Nukliyeerkaasaa nagta la isaga guraa, ilaahu naga bex. Marka aan idin tuso wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa iyaduna waxay qoraysaa xajmiga hubka nukliyeerka ee Israa'iil ay haystaan imisaa lagu qadarayaa. Macahadka Stockholm ee waddanka Sweden ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay haysato ilaa 50 madax oo nukliyeer ah oo marka ay ku dagaalami karto oo ay ridi karto, sidoo kalena sawaariikhdii qaadi lahaydna oo riddadoodu dhexe iyo kuwa riddada fogba ay haysato. Waxaana la yidhaahdaa gantaalahaasi Ariha 2 ayaa la dhahaa. Marka bambooyinkeedii waxay haysataa, waxay sidoo kale u isticmaali kartaa diyaaradaha soo ridi kara bambooyinkaas oo ay Maraykanku siiyeen ayay sidoo kale haysataa. Waxay sidoo kale Israa'iil horumarisay oo ay haysataa maraakiibteeda gujisyada, kuwaasoo iyaguna gantaalaha iyo bambooyinka nukliyeerka ah ridi kara. Xaal marka halkaasu maraa, Iiraana la cabsiinaa marka mujida. Iiraan waxaa leeyahay, haddaadna soo weerartaan oo dhib noo geysataan, dhibka aan noo geysateen ka weynaa idin geysanaynaa. Haddana waxaa la sii shaacinaa oo maaragtay macadkan Stockholm ee Sweden iyo waxa dhan iyo reer galbeedka miidiyahooda iyo ka hadlayaa, waxay leeyihiin 50 madax oo nukliyeer ay haysataa Israa'iil, diyaarado way kasoo ridi kartaa, gantaalo badda dhulka badda way kasoo ridi kartaa, dhulka waa laga ridi karaa, waa kaas. Marka yaa la cabsiinaa Iiraan? Iiraan marka waxaa leeyahay, haddaa isku daydo Iiraan waa la og yahay gantaalaha ay haysato Israa'iil way ku galgalane, iyo diyaaradaha droonka haysato Israa'iil ma celin karto, ayagoo tijaabaa oo awlaadii lasoo siiyey celin laala. Xuutiga waa aragtay, waxuu dhigay kuwa ciraaqiyiinta waa aragteen, waa arkaysaa. Marka xaalka halkaasu mara, meeshaasaa xaaladdu maraysaa. Waaye Ruush iyo Chinese iyo Jeegaxiir waa saddex kasoo horjeeda Maraykan iyo xulufadiis. Saddexdaas waa isbahaysi. Jeegaxiir waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un ninka la leeyahay. Anaa ula baxay Jeegaxiir, wiilka jeegada xiirta oo caadi maaha, kaas dagaal ayaa ii bilaabay ka joogtaa. Haddaba marka wararkii ugu horreeyey ee soo baxay Ruush iyo Kuuriya ayaan idiin hayaa, maadaama xaaladdu soo karkarayso 72 saac ee soo socota. Waxaa laga yaabaa in dagaal weyn ka qarxo gobolka la leeyahay, dagaal saddexaad inuu u xoobsiibto laga yaabo, nukliyeer la hadal hayo, waxaasoo dhan meesha ay ka guuxayaan. Ruushka waa soo hadleen. Haddaba aan idin tuso warbixin Ruushka uu soo saaray. Wariyaha telefishinka Al Jazeera ee waddanka Ruushka jooga wuxuu leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay uga digtay muwaadiniinteeda ee danaha kale safar bariga dhexe inay halkaa tagaan, way uga digtay. Waxay sidoo kale aad uga digtay inay Israa'iil iyo Falastiin isku tagaan iyo Lubnaan. Haddaba arrintan waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka inay xaaladdu cirka sii gelayso gobolkaas, saacadaha soo socdana laga baqayo in xaalku faraha ka baxo. Yaa dhahaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka? Ruushka iyaguna waxbay og yihiin. Qof Ruush ayuusan gobolka bariga dhexe isku tegin dhexe, gobolka bariga dhexe dhana holci doona, khaasatan Israa'iil iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo meelahaas yaa loo dhowaanin.
sababtu maxay tahay waa karkaraya gobolkaas rush waa idis hal mar wuxuu leeyahay ayaa bilaabo baasha asaga hadduuba ku jira dhiiqadi ukraine asaga qorti iskula jira in meel walba ka qaraxdo oo uu chance u helo asaguna wixii nagta uu ka geliyo rabaa hadda asaa lagu mashquulsan yahay marka xaal halkaasuu maraa rush marka halkaasuu ka asaguna ka buskiciyay oo aayadiisa ka qaatay waxa noo soo haray jeegaxiir jeegaxiir isagu awalu celcelis ahaa gantaaluu dul mariyay halkaas maantoo dhan hanjabaad waxa haddii laysoo weeraro middaa aan ku dhigaayo jabanese iyo kuuriyadan maraykanka meeshuu degaya waa la weynaa su u lahaa hadda wuxuu maqlay bariga dhexaa karkaraya iiraanaa bilaabi rabta bahasha dagaal saddexaadaa soo dhow jeegaxiir dharkiisu too kasoo hore kasoo labistay ayuu jaamacadihii iyo meelihii milatariga iyo saldhigyadii iyo u tegey hala diyaar garow buu leh hubka hana loo rakibo awaluu rakibnaaye diyaar garow qaad dagaalaa la galaa uu leeyay jeegaxiir nin sahlan maa haddaba aan idin tuso isaguna aljaziira warbixin ka qortay waxay leedahay Kim Jong Un waxa uu wacad ku maray in waddankiisu uu markaa samayn doono garaacis dhimasho ah oo dhagaha uu ka garaaci doono sheekadan hadday bilaabato cid kastoo isaguna isku dayda inay kusoo xadgudubto warbixinta way sii socota waxay leedahay hogaamiyaha kuuriyada waqooyi Kim Jong Un waxa uu sheegay in wadciga jow siyaasiga ah ee aan deganayn gobolkan iyo dunida ka jira ayaa wuxuu sheegay in la gaaray waqtigii loo diyaar garoobi lahaa dagaal waqti kasta dhacaya waxaana uu sheegay inay samayn doonaan duqeymo aan horey loo arag oo dilaa ah sida uu sheegay darbatun qaatila waxaana uu sheegay inay arrimaha samayn doonaan haddii la isku dayo daandaansi yar waaya waxa keliya ee sheekadan weli noo haray waa chinese oo isaguna indhaha ka fiirsanaya xaalka marka halkaasuu marayaa gobolka bariga dhexe xaaladiisu halkaasay maraysaa saan horey idin kugu ballanqaaday barnaamijyadaydu waa update ayay noqon doonaan mar walba oo wax isbedelaan toos baan idinkula socodsiin doonaa innagoo barnaamijyadeena mar walba idinkugu soo gudbin doonaa xaqaa'iqa iyo masaadirta wararka halka aanu ka soo xiganay oo aad si toosa ula socon doontaan haddaba wixii fakara iyo aragti aad ka qabtaan xaaladda bariga dhexe noo soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha ma idinla tahay in Iiraan weerarka ay fulin doonto mise idinla tahay in baqdinta iyo cagajuglaynta nukliyarka Iiraan lagu samaynayo inay u baqdo lafaheeda oo ay dagaal aysan samayn haddii arrintaasu dhacdo saamayn intee la'eg ayay dunida ku yeelan doonaa dagaalka halkaa ka qarxa haddaba waan ogahay dad badan oo aad wax u taxliiliya ayaa ku jira qaybta commentskana fariimo badan ku soo qora fadlan aragtidiina iyo fakarkiina sheekadan noo soo qora aad bay muhiim noogu tahay haddaba barnaamijka ha iloobin inaad like garaysid oo aad sheer garaysaan meel walbo aad naga daawanaysaan hadday tahay Facebook iyo YouTube haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha iloobin YouTube-ka Facebook-kana follow garayso si mar walba barnaamijyadeenna aan soo gelinno aad u hesho oo aad uga faa'iidaysato inta aan mar kale kulmayno haddii Allah idmo iyo barnaamijyo kale waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.